السلام عليكم ورحمة الله وسلام انتين دمان مالو البادون اذا كجوكتان دافي هيدا ومركلة ايا موقال عصب ان ما انتو حاربا انا سميسانو صحن قدار ايه او انسلات ايه صحن قدار تانا وجيدان او كلنا النوع ايه مكالر كيدا اد كو عجيب انتونا حكا سميسان انا صحن اسبيشال ايه اذي اد معان ان مركو جرجرنينا وهبيسنينا وصودق قدارت نظيف واي مركو حيابا صحن كان يوجيرو وحا كميد اه كاروت بربروني قجار توماتو بصل افوكادو يو انسلاتا دا انتا سميشان كو هايستا مركو هاد اوغورين تو حانكو بلابنا انسلاتا دا سير يرا او جرجرايا او خفيف اه قدارتو دان نساسو كالتان كاو سمينا مركو هادي اجعشا انسلاتو ينكا iyo qudarta noocyadeeda kala duwan in aadi aad maratay fiidiyogan ku anfici doona in ila soco waxyaabo kale too maratan salaatada marka sameysanaysid macaan kaaga dhigaan insha Allah fiidiyoga dhamaadkiisa ku arki doonta marka in ila dhameysa fiidiyoga qaabka u diyaarinaayo salaatada insha Allah an salaatooyin kale too aadi aad uga heli doontidne waan soo gelinayaa iyo waxyaabo maal salaatooyin ka maceeyo een soosas kala nooc ah oo waxa doonta ku cuni kartid marka insha Allah video ash wees soo dabayalan waxa laga rabaa inaan noqotid qof channelka ku xiran oo mar walba aan wax soo dhigaayo ila soconaayo een hadda markaan salaatada waa dhameysanay waana diyaar garowday waxaan rabaa inaan diyaariyo liinti iyo waxyaabaha aan ku dari lahaay een inta waxa ku haysta hal xabo liin ah waxaan korka uga daray een hal xabo tuna soo tumay iyo wax yar oo filfil ah iyo cusbo waxaan ku darayaa een zeyt zeytoon ama saliid oliivada een si fiican isku yani isku ruxa labada inta xiro saane kusoo baxday korka uga darayaa marka waxaad dareemaysaa dhadhan oo wax yar oo tuun ah een filfila ku jirto maasha Allah saliidti liinti een hadda marka waxay noqonaysaa salaada dhameystiran oo testi leh maasha Allah een saxanada ay ku cuntidna aad iyo aad maaragtay ku cajibinayso een waxaa kaloo korka uga darayaa een rootigan ama toastigan aan soo jarjaray wax yar dabka ku soo gadoodiyay birtinta saar saliid yar ku daray een labada dhinac ka gadoodiyay marka toastiga marka ugu dambeeyaan ku dareena in uu maratay sidiisa qalil waad rabnaa oo san qoyan liinta iyo saliidii waxa seesan gaarin saxankeena salaatada diyaar noogu yahay maasha Allah aad iyo aad u qurux badan yahay isla markaana waa ka heli doontaan een waxa uu maharay marka ina maratay guranno oo cunna kaliya no hartay soo waxa rajaynayaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah waqti yar oo gaaban aad ku wada samaysan doontaan aad iyo aad ugu fiican yahay xilliyada cashadoo kale ama waqtiyadii maaragtay markaas aad ka heshid ay kaa qabatay inaan salaata cuntid waxa rajaynayaa inaa insha Allah fiidiyogiina maanta idaa cajiibiyay haddii aad ka heshana dabcan like aan naga hilmaamin haddaa qanaadka ku cusub tahayne waxaa laga rabaa inaad ka mid noqoto asxaabtiisa saas aan markiidku macsalaameyna insha Allah inti aku kulmi doona muuqaalo kale soo socda waxaa idinkaga tagaa nabadgelyo macsalaama